بسم الله الرحمن الرحيم ماشي وحن كدوبينا قبي قبي قاسو حدي الله إن ما أدمغلي دونتان بليسي وانا أكسن وحو ليلي إنه ويتوال قبي مورن سيئي ووغيت سنظهن بوو إقاحينا صوت كمان صوت إنا صدر كبارين مرحب إنساء إنتري تاي حالي بامركان سيحاي روح السلامين صوحن بانا إيا ري إيا قيلة سائدة سيدك إيا قمان إيا خقي قبي قصو صاري أما سيدي سلام iyey haggi saxayay taariikhda ama saahid iyo inaad dage iyo sawtki gabay hawle ama sidii ismaaciil mire iyo samatar uu sheegay salka xididka sheegaha lihi iyo odaygii suugaanta maansada haggi sahamiyay ee dhalka noosiyay safka mootan saaxiibana walba sidooda ah sida macallin dhoodaanka aan xarafka seereynin isaga markay salaamsan tahay noosi deyn jiray maantana saleeliya la waa subacyadiisii male sadarkii sheekh biixi iyo luuqdii ina saahidsan gubnada riwaayado hadduu soo sameyn jiray waa loo sadkeebaa ninkii saamika badan anigoo sidoodii ahayn lena sinaanaynin inta saaka joogtaanis yidhi waaduu sida taa suugaan abwaankuba ma dhaho sabab la-aaneed saadaalku haan sheegay waa waxaan ku seegayn mahmahda soomaaliyeed sida tilmaamaysa waa su-aal ma doontaa la yidhi sadarkii muuqdaa sakal iyo waxaa lagu jiraa surin cidhiidhiyoon sukeeyiiyo xigaalkii la waasuu banaan jiray sawjiya ninkii reer ka dhigay wayagaa siman wasiiga iyo boodkabtu saaka roob helay samaantan xumaantaa ka wacan oo la saaciday saaxiibadii kolay ku tahay wax isma siiyaan wax waliba sidoodii beddelay caada suulana kala soocankiibaa la galay seerma weydada sabanaakhir weeyaan waxaan subaxan joognaa wixii laga sugee kalena waa siiri iyo buun afartaa intaan saxay murtida saanima u sheegay surma seegto iyadoon lahayn surin ma qaadsiiyey surma seegto iyadoon lahayn surin ma qaadsiiyey saldhigga iyo magaalada haddii subax laguu dhiibay sidigtii irmaaneyd markay bidhaha saameeshay soomaalidii kale miyaad gelina sooriyeysay absamahaad sinaydeen miyaad taladii qaar siisay su-aashuba jawaabay rabtaa la iska siiyaaye somaaluhu markuu duday maxaad saanad ugu boobtay sada iyo mareexaan maxaad suuqa ugu laysay dhiigooda sayrtamay maxaad mag uga siin weyday sideebaa la odhan koombaha tiibtay madaxdooda sinta kuwii kusoo saaray baad sababtay qaarkooda sarsarkii hartiga yaaba mari waa warfaasuge afartaa intaan saxay murtida saanima u sheegay surma seegto iyadoon lahayn surin ma qaadsiiyey bartirase maxaad ugu saxdeen sahan shabaab weeye abaskuulmiyay kula socon kaasaf bay noqon makaahil waxay kaa siteen sinaba loo waa heersacadmiyuu hari adaa soo kacay yidhi heersacadmiyuu makaahil waxay kaa siteen sinaba loo waayo gumcadluhu maxay sababsadeen seefta lagu laayay heersacadmiyuu hari adaa soo kacay yidhi safka sida xaashi loo dilay saddexdii ninaad gadatay baan siiga qarinayay sida xaashi loo dilay qalbigu seexashada diidiye safka muuse irireena qaankhayr ma soo siday saleebaanka iyo reefiqigu carada wowseen aadan samatar weeyaan waxaad sahashanaysaa inkastood sallaan dheer korto iyo samada guudkeeda si kastood fashana reeri diris way ku sugayaan soonaha war dheer iyo warkuna solayaray gaariya samu iyo qorilana ka yimid sahan colaadeeda annagana sangaha iyaga fardaha saaran kooruhue waa sideetan guuriyo malaha saa'id tiro dheere ama tiisan qooliyo colaad sima a weeyaane saadaashu uu muuqataa samankii xaasay afartaa intaan saxay murtida saanima u sheegay surma seegto iyadoon lahayn surin ma qaadsiiyey saanadda iyo direyskaan qabno iyo daawadiiyo saadka gawaaridan markay soconhayaan saxar ku duulaynin saxeexooda nimankan ku helay seexadka iyo jiifka abud waaqda kaa saxan maxaad eedaha u saari saaniyo maxaad ugu odhaan maadu suxul duubtid cabdallahuse miyuuse dhashan yahay seed wax ugu sheegi dowladda watulmoga wata haddee cabdallahuse miyuuse dhashan yahay seed wax ugu sheegi bahgarisa maxaa kugu salladay sidani waa yaabe sayidkiiyo ciddiisii bal sheeg waxa lagaa siiyo sida aada shabin waa inay kula sinaadaane saldhig gaaraha diidan tahay inay samaystaane mise seeda goyntii horaad uga abaalsiini mise seeda goyntii hore yaad uga abaalsiini haddii si kale wax kale aan fiiriyey u laynayo marka waxaad u maleeyay inuu ka aargudanayo un gondo gooyi mise seeda goyntii horaad uga abaalsiini
awliyahan ku way kula socdeen saamigana waa sadkii ay lahaayeen maxaa beele kala siiyey weligiiba saabu ahaa sahay balaayaade qorigii la siiyana horay oo la sii socona sadkii ha u maleeyeen intay surimo ootaan safarkana ha laayeen intay socoto baadhaan siyee low ha aadeen iyagu dhaafa seerkabe afartaa intaan saxay murtida saanimo u sheegay surma seegta iyadoon lahayn surin ma qaadsiiyey heer saaqa sool kaa galay ee salowsane ooman iyaguba sibeerehe maxaad gaarka ugu sooci waxay kugu sameeyaan ma jiro waanad sanisaae xumaantaada uma soo socdaan samaha mooyaane sarsarkoodu waa iga adkee moosna iga saare sokeeya iqaadiya idhiga laga helaa saase ma siyaasigoodaad ka baqi cumarra waa saase ma siyaasigoodaad ka baqi cumarra waa saase safkii aada khayr iyo ku nice samow maxaad roobe safkii aada khayr iyo ku nice samow maxaad roobe ismaaciil sidii laga rabay iyo seegii marinka iyo saxardiidka iyo higiska iyo yuusuf kaa socoy xasan dheerihii kula sinaa kuma salaamaan heera maadin mobeel sidii baad u sidataa simikaarna toosh laahoo seef ku orataa gaboobana sandaqaduu rabaa inuu samaystaa siyaarada raggii qaadan jiray waa la sirayaae ina macalinkaad solatay baan lagu su-aalayn afartaa intaan saxay murtida saanimo u sheegay surma seegta iyadoon lahayn surin ma qaadsiiyey heer kooshin waa kaa samreeya gooyey seerkabe sheekh daahirkii kula socdaad gelisay suuldaare sanduleynna kaa diidyayo waan la soconaa suuqii la wada joogi waa loo sinaan jiree samatar iyo sharmaarkana ka dide adisahaagii sadanadooda reer magan maxaad ogu gacansayri suldaanka iyo duqaa ay yihiin suldaanka iyo duqaa ay yihiin dhinaca maad saartid bari saabka reer dalal rabaan maad bari saabka reer dalal heleen maad u sacabaysid markii aad intaa sidato yay taadu kuu socone heer cilmise maxaad ugu samayn gudub sokeeyaadka socahooda nimankaa dhaqdee tumani saarkooda saaxada maxaad ooga bixin oo tin ugu beeri sarsarada la yaalaba dakana soo ku sugi mayso saysa kaaga yeeleen inay aad ku saangadato tala way la simantee haddaan ebasolinsiinin iyagiyo siqiirkooda waad sahayan doontaa iyagiyo siqiirkooda waad sahayan doontaa aqligaate saboolya ka tahay si aan fayoobeyn kuwa kula socdee liidiyeed amarka siinayso saddexdooda magacbaa sharciga inay saxeexaan gacmahoodu soo sacab malaha fariya suulkiile sawirkooda maxaad ogu hayn maad iyaga siisid axmedow siyaasadu ma aha siciya beerti mana aha sabuuliya quwaax kugu jira saab nin waliba siduu raba haddii ay u soconayso amba siiga igu duusha iyo saxar ma yeeleen sisidhaanta male heer islaam waxay sameeyeen aadna saajin carab dheere yaa tahay sidiisii xukunkaa sikiirtale ciddee kuugu sacabayn xukunkaa sikiirtale ciddee kuugu sacabayni afartaa intaan saxay murtida saani ma u sheegay surma seegto iyadoon lahayn surin ma qaadsiiyey subuuh iyo tigreebaad ahayd suguntadoodii iyo siyo iyo sanaawaatihintol iyo saaxiib shariifiyada sakiimada ah yaad wada saxeexdeen adisababa adigaa u taga daafi suugale siminaarka aad qaadatiiyo sistamkan garan had simaanaada waan kugu ogeyn ood la socotaae hadba seed horlaad geli intaad sin ugu baydhaa sawaaxili inaad baratid baad samankan joogtaa sawaaxili inaad baratid yaad samankan joogtaa dajaajuus etoobiya waaba kugu ogeyn midkan kenyana waaba iska rogtayba waaba yaaba iyo cimrigan sawaaxili inaad baratid yaad samankan joogtaa saraakiil absama laysay iyo baarlamaan sare sokeeyiyo ogaadeen waxbaa kaaga saanlulay soomaali weyn diiday oo aad la socotaa sandareerada kuu macaan seexis baa tahaye wax walibase sid buu leeyahay iyo saacaduu dhalo saa'id iyo wixii naaqusana waa la saxayaa simbel iyo waxaa kuu dambayn soorbel iyo laada iska soco waxaan saaka idhi saa dambaad garane iska soco waxaan saaka idhi saa dambaad garan gabaygaas wuxuu ahaa gabaygii loo tiriyey madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe waxaana gabayga soo tiriyey abwaan hoolaal